Gudoomiyaha gobolka mudug maxamed yusuf tigey iyo gudoomiyaha la dagaalanka qaadka abuukar cawaale ayaa waxa lagu soo dhaweeyay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Warkani waxa magaalada gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga abdinaasir maxamed cali. Abuukar cawaale qaadid oo wayahanba puntland ka waday ka wacyigelinta bulshada aafada qaadka iyo nabarada uu qoyska u leeyahay ayaa maanta soo gaaray magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Soo dhaweynta wafdiga abuukar cawaale ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada iyo bahda saxaafadda gobolka. Waa soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka mudug iyo abuukar cawaale qaadid. Dalka waa dalkaagii, waa magaaladaadii. Waxaanu ku faraxsanahay diidiilaha noo keentay oo qaadka lagu diidayo lagu joojinayo qaadka. Ku soo dhawow wacdigelintaada, kacafran baan kuu soo dhaweynaynaa. Awalo horta waxaan salaamayaa wiilka jaadka awalo ingiriiska ka joojiyey, haddana annaga naga joojiyey oo nagu dhex wareegaya, iyo inta la socota oo madaxda iyo dhalinyarada la socota iyo dadka soo dhaweynta oo dhan gudoomiyeyaasha xaafadda kulli baan salaamayaa. Salaanka bacdigeedna waa u mahadnaqaynaa, ilaah baa mahad iska leh. Laakiin qorshahaas uu noo keenay oo maxaan ku yidhaahdaa hadda Soomaaliya kula wareegay awalleh uu ingiriiska kaga gooyey, kaga jaray oo uu ka joojiyey, waxaan ilaahay ka baryaynaa ilaahay inuu la garab galo annagana naga aqbalo oo jaadka ilaahay naga gooyo. Gudoomiyaha gobolka mudug maxamed yuusuf jaamac tigey oo hoggaaminayay wafdiga abuukar ku soo dhaweeyey magaalada gaalkacyo ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ololaha qaadka lagu joojinayo. Sidaas ayay kugu leeyihiin, kusoo dhawow abuukar mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay, kusoo dhawow gurigaaga hooyo, kusoo dhawow gaalkacyo, kusoo dhawow gobolka mudug. Waxaan kugu taageersannahay si buuxda halgankaaga iyo ololahaaga qaadid. Waxaan diyaarunahay inaan qaadka iska dayno, waxaan diyaarunahay inaan qaadka iska joojino, waxaan diyaarunahay inaan qaadka kugu taageerno joojintiisa iyo la dagaalankiinasa. Waxaan diyaarunahay inaan qudaarta ku bedelano, waxaan ku bedelanaynaa cambaha inoo baxay, waxaan ku bedelanaynaa liinta noo baxday, waxaan ku bedelanaynaa saytuunka noo baxay, waxaan ku bedelanaynaa wax walba oo qudaara oo noo baxay, waxaan ku bedelanaynaa sisintii oo noo baxday. Gobolka mudug maanta waxa uu diyaar u yahay inuu tabcado dhulkiisa, inuu beeraha tabcado, inuu geedaha beero, inuu dhulka miro kala soo baxo. Intaasaan adna kugu taageeraynaa, kusoo dhawow gaalkacyo. Abuukar cawaale qaadid ayaa sheegay in uu la tashiyo la samayn doono bulshada iyo ardayda, balse layskula ogaado faa'iidada qaadka iyo khasaarooyinka uu leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiye tigey aan oran karo waa gudoomiyaha gudoomiyeyaasha, maasha allah dhiirran mar walba u taagan waxalaala wixii ay ku jirto danta dadka iyo dalka. Aad baan kaaga mahadcelinayaa hooyooyinka, dhalinyarada, runtii xilligan qoraxda usoo istaagay dhiirigelin weyn bay ii tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan gaalkacyo gobolka mudug oo meesha aan ku dhashay xudunteeda ku duugan tahay inaan soo booqdo. Maamaha ingiriiska waxaa jirta la yiraahdo save the best for the last. Nuxurka inta hadalka fiican gadaal u dhigo, gaalkacyo aan u dhigtay ma ahayn meelo kale haddaan ku horumaray inaan gaalkacyo waqti badan inaan siiyo ololo weyn ka samayno. Baan ugu talagalnay insha allah anoo kaashanaya cumar samatar iskuul, anoo kaashanaya jaamacadda, aqoon-yahanada, culummada, salaadiinta, madaxda, insha allah waa wada tashi. Fikir aan anigu kusoo rogayo reer gaalkacyood ama go-aan aan anigu usoo jeedinayo ama aan awooddeed leedahay ma jirto. Waa aan wada tashanno qaadku, ma dhibbaa ma dheefbaa, nin walba reer mudugu isweydiiyo qodha iyo xerada maxal baa inaan miisaaniyaddeenna saddex laabkeed in ka badan inaan dowladda shisheeye siino. Annagoo laga yaabo wiil yaroo reer mudugo gaalkacyo ku dhashay inay sarta ku dhegan tahay oo u saddex qad yahay, marka inaan wada tashanno unbaan u imid aan wax istusno. Aniga laftaydu aan ka sheekeeyay jabkii iyo halaagii aan ka soo maray dhibaatada qaadkan isticmaali jiray wada tashi guud. Waana ku faraxsanahay, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Anigana dhiirigelin bay ii tahay runtii. Nin walboo kale oo dhalinyaraa oo Soomaaliyana fariin bay u diraysaa qofka hadduu arrimaha bulshada isu xilsaaro, bulshada inay soo garab istaagayso, madaxdu inay usoo joogsanayso. Marka aad iyo aad baan mar kale idinkaga mahadcelinayaa. Guuleysta waa iswareysan doonaa. Abuukar qaadid ayaa ku haween in deegaanada Puntland iyo Soomaaliyaba laga joojiyo qaadka oo ah burburiyaha dhaqaalaha dalka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Abdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.